kelfadhi ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa lagu ansixiyay kaabis iyo wax ka beddel lagu sameynayo xeerka ciidamada booliska Soomaaliland waxa uuna markii kelfadhigu u bilowday abadiiba waxay xildhibaanadii ka soo xadiray golaha wakiilada Soomaaliland waxay cod gacan taag kaga soo horjeedsadeen qayb ka mid ah xeerka ciidamada booliska Soomaaliland waxaana gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax intaas ka bacdi ku dhawaaqay inuu xeerka ciidamada booliska Soomaaliland uu ku dhaqan galay intaas ka bacdi xildhibaanada ka soo xadiray golaha ayaa waxay ka dareereen golaha shir gudoonka waxaana mar qura golaha isku bedelay buuq iyo sawaxan intaas ka bacdi gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa ku codsaday inay xildhibaanadu ku soo noqdaan kalfadhiga waxaana xeerkan ciidamada booliska Soomaaliland loo kala qaaday qaybaha uu ka kooban yahay waxaana xildhibaanadii kalfadhigani ka soo xadiray mid mid lagu akhriyay qodobada uu ka kooban yahay xeerka ciidamada booliska Soomaaliland waxaana xeerkan ciidamada booliska Soomaaliland lagu ansixiyay cod gacan taaga ayadoo mid mid loo kala qaaday xeerkan ciidamada booliska Soomaaliland waa Nasir Cabdul Qadir Cabdi Wahab Nasir Talasame iyo Aadan Madani telefishinka caalamiga ee badda 24 TV magaalada